aad baan idin salaamayna dhammaantiin runtii hosbitaalka Dalmar hooyaday runtii waxay soo bilaabaday muddo aad u fog oo shaqooyin kala duwan oo u soo qabanayay qaybta la socodka indhaheeda alxamdulillah rabbil caalamiin laba mar waxay ku gashay khaliin oo dhanka isha loo sameeyay midig iyo bidix hadda markii ugu dambeysay waxaa loo sameeyay qaybta midig oo runtii aad iyo aad hadda ay ka dareemayso caafimaad aad u wanaagsan hosbitaal Dalmar wuxuu leeyahay la socod joogto ah iyo xanaaneyn qofka bukaanka ah ee loo adeegayo runtii wuxuu kaga duwan yahay isbitaalada kaleeto ma jirto nin jecleysi ama kanaasaan ama kaasaas qof waliba waxaa loogu adeegaa sida ay u soo kala horeeyaan hosbitaal Dalmar hooyo runtii waxay ka soo bilowday waqti aad u fog maantana heer aad iyo aad bixin maraysaa wanaagsan labadeeda indho ay isku mid ay yihiin ay isku si ay wax ugu arki karto Dr. Dalmar waxaan kaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan oo hooyo markasta ula socda xaaladeeda caafimaad iyo qof kasta hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka xitaa wadamada dibadiisa dad ayaa looga keenaa si indhahooda ula socdo dhammaantiin aadaan idin jecelnahay hosbitaal Dalmar anigoo ku hadlaya magaca hooyaday guud ahaan hosbitaal Dalmar waxaan idin haynaa karaamo aan dhamaanin guuleysta Dalmar Specialist and Teaching Hospital. Higsigeennu waa caafimaadkaaga.